kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa libaaxyada geesku waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii bueno widmana waxaa ka mid ah cali guudlaawo uu heshiis kula gaaray mid ka mid ah beelaha dega gobolka iiraan iyo gaadiid hub iyo ciidan la qorshaynayo in cali guudlaawo lagu wareejiyo maalmaha soo aadan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo tallaabo ka qaadaysa askar ka tirsan amison oo maanta suuristaha ku sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho xilli uu safar uga ambabaxaya dalka turkiga ee suuristaaga ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha aadan cabdulla ciidamo ka tirsan kuwa amison musharaxiintii ugu badneed abid oo la shaaciyey doorashadooda oo ka dhacaysa qaybo ka mid ah gobolka shabeellada hoose intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno inta aynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saaro ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadina halkan aynuugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeenna daawad qodob walba warkan ka mid aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo waa tahay markan aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasalam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulanti aboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho wacan aynu ku bilaawno sidoo dhaca warkeenna aad ku daawateen cali guudlaawo ayaa heshiis la gaaray beesha xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka hiiraan islamarkaana waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan hub iyo gaadiid nooca dagaalkii askar in lagu wareejiyo madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen iyo beesha xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey beeshaas iyo maamulka hirshabeelle kulankan oo saacado badan socday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed qoraal ka soo baxay madaxtooyada hirshabeelle ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray tabashadii iyo diidmadii ay beesha xawaadle ka qabtay maamulka hirshabeelle sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka beesha xawaadle ay maamulka hirshabeelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha hirshabeelle iyo beesha xawaadle oo muddo diidanaa in uu yimaado magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan khilaafka beesha xawaadle ee maamulka hirshabeelle ayaa yimid kadib markii beesha xawaadle laga wareejiyey xilka madaxweynaha hirshabeelle oo ay horay u haysteen ku-xigeen taas oo ay beesha si weyn uga hortimid islamarkaana ay caddeeyeen in laga baxay heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle ila muhiima oo ku sugan magaalada beledweyne ayaa u xaqiijiyey libaaxyada geeska in qodobada lagu heshiiyey ay qayb ka tahay in ciidamada ku sugan magaalada beledweyne iyo hubka iyo gaadiidka ay isticmaalaan lagu wareejiyey madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawo xuseen taas oo ay ballanqaadeen nabadoonnadii waxgaradka beesha xawaadle waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan munaasabad lagu qaban doono magaalada beledweyne lagu wareejin doono madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe ciidamada daacadda u ahaa kooxda uu hogaaminayay jaraal xuud iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaaba nuurdheere oo hubka oo ay isticmaalayaan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee askarta u dagaalamaysay amaba ciidamada iyaga ay wateen lagu wareejin doono hogaanka hirshabeelle cali guudlaawo ayaa la sheegay markuu la wareegay hubka iyo gaadiidka iyo ciidamadaasi in ciidamada loo
لحرين دونا توبرنا لوفري دونا سيدو كرانا اي سير رسمي يقام النقانا يان عيدا مدى دراويش تدولد قبلات كسوماليا دي هير شبالة وحاقب كاها قد بده شيس كاه إن باش هاسي اي سير رسمي هايو عدايين إن كراس تدور شدو دكادا عيسا مقالة دا بلد وين حرونتو قبل كيران لو مدح بانان يبالاها إسكاله وان فرقلين لغو سمينين وحاسه مدحوينها مامول كير شبالة ولقاتي قدب كان ويسو جيدين وضياشي وحقرد كا كولان كمان تاكو سوغنا سوى الرسيو ذا جيرا حي كغسو مغدان علي قول لاوي يصيدو كلاو دياشا داقن كباشا حواد لا يا موجين ياي إن إسفهان وين لغا قاري كولان كسا عذاها بضان قاتي كدا عاي مقالة دا بلد وين حرون تقو بالكيران علي قول لاوي مدسانة دا اسكو دا ييين واتقو مقالة دا بلد وين وي اسور تقلو يسيد دا للا سمي كدب وحاو مقالة دا سلوان وكو غاري كدي مركي عيدا مكا ترسان غرغر يهرم عالاق دجيي مقالة دا بلد وين حرون تقو بالكيران سي وين وحاقي جينا ماان كمقالة دا سي اي سور تقشين علي قول لاوي وغارو مالينتي شلايا حايد ومالينتي أحد أحايد تطبات كان مقالة دا بلد وينا حرون تاها قبل كهيران مركنا ديا ينواجنا ندولة دا فدرال كاهي سومالي يحيا تلابكا قادي ساس كاركا ترسان كو عاملسون وسوريستا كسامي دوميها مامولك قبل كبنادر هان الدوق مقدشة حلو كسفري قرون كديار دا آذن عبدالعثمان آذن عده waxaa dawladda federaalka Soomaaliya la sheegay in si rasmi ah taliska ciidanka AMISOM ay ugu gudbiyeen dacwad ka dhan ah askar maanta suurista ku sameeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqan muddo Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo daqiiqado ku hakiyay gagada diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cabda Faafki sore si ugu duulo dalka Turkiga uu qorshiisu ahaa in maanta uu ka ambaxo magaalada Muqdisho Umar Finish balse ciidamadan ayaa la sheegay in suuristaag ay ku sameeyeen waxaasi sababta la qeexay in ay tahay kadib muran soo kala dhaxgalay askar ilaalo u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo askarta ku sugnayd irida laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan iyo AMISOM ka tirsan taas oo keentay in saraakiisha AMISOM ka socotay halka ku sugnaa ay ka dhaga adeegan in duqo Muqdisho uu gudaha uu usi galo garoonka balse ay diideen waxna dadaalo la sameeyay kadib lagu guuleystay in daqiiqada kadib gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqo Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish uu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan halkaas oo uu safar dhinaca Turkiga kaga ambabaxay waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ay gudbiyeen dacwadan waxaana lagu wadaa in talaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciidamada suuristaaga ku sameeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish musharaxiintii ugu badnayd ayaa hal mar la shaaciyay iyadoo oo kuraastoodana si rasmi ah doorashooyinkooda uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyay musharaxiinta isu soo sharaxay 13 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Barra oo xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed musharaxiinta uu gudigan shaaciyay ayaa tiradooda gaaraya 26 musharax waxayna doorashadooda ay ka kala qabsoomi doontaa magaalada Barra waxa rumo doorasho loogu talagalay iyadoo loo asteeyay in doorashadooda ay dhici doonaan maalmaha kala ah arbacada iyo sidoo kale khamiista oo la sheegay in maalinta arbacada oo bari ah la dooran doono 7 kursi halka maalinta khamiista ahna la dooran doono 6 kursi waxaana ay sheegeen gudigan isla markaana ay Xuseen in kursi walba oo ka mid ah 13 kursi oo ay baraaba taa gobolka Shabeellada Hoose ay u tartamayaan 2 musharax iyadoo oo qaarkoodna ay yihiin kuro waa kuwa hore ay ugu fadhiyeen xubno ka mid ahaa baarlamaanka 10-aad ee golaha shacabka magaalada Barra oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalmihii dambe ka socday u diyaar garowga doorashadan maalinta bari ah si rasmi ah uga bilaaban doonto waxaa xusid mudan in doorashada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee laba deegaan doorasho ay Koonfur Galbeed noqotay maamulkii ugu horeeyay si rasmi ah u hirgeliya saaxiibada qiimaha badan rarkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee Janaal Kenali Baxiil geeska aad ka daawanayseen waa inagaa aad ku maasantiin daawashada warkan midkii saxiga inta aynu dib u kulmi doono nabaadiino.